رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت هاي تاريخ تهاي صدق كي بيشا شناد لابد أكون يلا بيلا تنكا ماذا شنا نقص قلنا هنا تهاي برحدة أما يستيج كا قط بدها مدار كا انتقال انترناشنال ايربوت ايه المجال الهرجيسة وح هل كان وسارد وحبر شدا يو بهوداك تكلا ايه محام كوراي وحبر شدا كاشا قيسة gudoomiyasha waxbarashada gobolada agaasimayaashi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo baaha saxaafadu ay ku soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed maxamed diiriye toorno oo muddo bil iyo dheeraad ah safar shaqo ugu gaara baxayay maxaan ku raayay arriga dalka mareykanka iyo wadamada maxaan ku raayay geeska ethiopia kamid tahay safarkaasi oo runtii ahaa safar guulo badan u soo hooyay guud ahaan qaranka iyo baaxadda waxbarashada oo hay'adaha caalamiga ee ka taageera waxbarashada Somaliland oo halkaas kulamo uu kula soo qaatay isla mar ahaantaana ballanqaadyo fiican iyo wada xaajoodyo fara badan oo runtii mustaqbalka dhow waxbarashada Somaliland geedi dheer oo wanaagsan oo maxaan ku raayay meel fiican waxbarashada gaarsiiya ay ku soo kala qaateen kelmadda aanu halkan ugu taaganahay waxa weeyaan in wasiirka aanu ku soo dhaweyno wadankiisii iyo maxaan ku raayay hawsha baaxadda leh ee uu qaranka u soo qabtay bogaadinteeda soo dhaweyn baan isugu nimi madasha tan maanta iyo in wasiirka wasaaradda waxbarashada muddadii uu ku maqnaa safarka shaqo wixii uu soo qabsoomay uu nala wadaago bulshadana la wadaago بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno wasiirkayga wasaaradda waxbarashada axmed maxamed diiriye toorno oo safar shaqo in badan ugu maqnaa dalka dibadiisa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hortaagaynahay intaas oo dhan oo baahdi waxbarashadii inay wasiirkoodii si fiican soo dhaweyso waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo muddo ku maqnaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Mareykanka oo runtii barnaamijyo fara badan oo horumarinta waxbarashada ka soo shaqeeyay sida oo kale safarkiisa waxa qayb ka ahaa inuu xagaa kaga qayb galo munaasabadii Eedinmay kamidana wasiir ku soo dhawow dalkaagii wasaaraddii madaxdii wasaaradda halka joogta waxay diyaar u tahay inay ku soo dhaweyso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh weynaya wasiirka soo guriyo noqday oo dalkiisa ku soo guriyo noqday oo carriga Mareykanka iibi laakiin wasiirku kulli arrimaha Mareykanka kulli arrimo badan buu ka soo qabtay waxbarashada uu inooga soo kordhiyey intaasaan ku soo dhawey wax lay wasiir alxamdulilah calaa salaamatiga ku soo dhawow dalkaaga hooyo wabilahi towfiq ayba subxaana wa tacaala mahadda koowaad iskale maanta waxaan ku soo dhaweynaa madaarka Tigal International Airport wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo safar shaqo aada u ballaaran dalka dibadiisa ugu maqnaa isagoo runtii intaa u maqnaa aan maalin ka nasan howlaha shaqee qaranka u hayo oo kulamo aad u ballaaran iyo shaqooyin badan qaranka ugu maqnaa waxaan leenahay wasiir soo dhawow ku soo dhawow dalkaagii hooyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwan kan fadhiya diyaar waxay u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan guud ahaan sektorkii waxbarashadu shaqooyinku sidoodiiba u socdaan kulamadii iyo shaqo hawleedadana sidoodiiba u socdaan insha allah wixii kale warbixinana waxaan ku kala qaadan doonaa xafiiskeena sida inoo caadada ah ama wasaaradda waxbarashadu ay horena u samaysay mar kasta oo cilaaqaad cusub uu bilaabmo Soomaaliland iyo dal kale oo inta badan marka madaxweynuhu wadamada booqda heshiisyo ay soo saxeedaan wasaaradda waxbarashadu waxay halkaa ka sii abaqaataa iyadoo laga faa'iideysanayo heshiisyada madaxweynuhu wadamada la soo galay iyo cilaaqaadka cusub bilaabmay in aynu waxbarashada horumarinteeda aynu uga faa'iidno oo sanadkii horena sida aynu xusuusano wafdi ballaadhan oo aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdii ay ka mid yihiin ayaa Kenya tagay markii madaxweynuhu uu ka soo laabtay oo aynu rajaynayno Kenyana toddobaadka soo socda in aynu heshiiskii ilaa beriga aynu diyaarinaynay aynu la saxeexano kan imakana wixii daba socday safarkii madaxweynaha marka wasaaradihii maartay dowladdii Mareykanka iyo hay'adihii waxbarashada qaabilsanaa inaynu cilaaqaadkoodii aynu inaguna sii xoojino marka runtii waxaa si fiican loola shaqeeyey
سفارت سومالی لان ای کلی ادای مقاله واشنگتن یو بلوشده ره سومالی لان اتال کام مراکن کچوگا آروم تی آنها مدکون ولان چی بیرون هره و مرکا وحنا صورت کشی این آنو لحیر نه عد کست آنو لشیر نه عد کست او آنو بحرین نه آنو لشیر نه سی کوبان حتی آنو راهو حکم می ده و سر د اریم دو به دهگان کو قبل سان اریم ها آفریکا یسلا وسارت او حبر وسارت اهرمات بده هوگان کو قابل سن وحبر شد عالمی که یو حفیز ک قابل سن اهرمها سومال لانی سومالیا وحکلا و آنو کلا وحکو آلا لگلا یه گنا هیئت دلک مرک او قابل سن عاید دیده اما گفت مرکلا سو قابل راه USAID وحکلا آنو لگلا صدوق ای دولت مرک او ای اوس همه سی هرماری تا آفریکا آلا راه دو African Development Fund oo dawladda Mareykanka laabaheeda ka tirsan waxa kale oo aan shirar la galay oo waxyaabo badan oo iskaashi ah aan isla soo faahnay laakiin halka aynu ka sii aanbaad qaadiyo aynu heshiis la soo saaxan doonaa een oo kale wufud kalena oo wasaaradda ka tirsan ay mar kale tagi doonaan oo wasiir ku xigeenka ama agaasimo guud hoggaaminayo iyo koox agaasimayaal iyo gudoomiyaal gobola een waxaan kale la soo shirnay madaxda sare ee Global Partnership for Education ama GPE ga oo ah mashruuca lacagta ugu badan ee Soomaaliland ku caawiya in dhinaca waxbarashada iyadoo EU la fahanteeduna ay muddadii Soomaaliland jirtay oo dhan ay ahayd deeqbixiyaha ugu badan laakiin imika waxa aad uga badan GPE ga waxaanu kaloon shir la soo yeelanay American Council for International Education aan waxa kale oo aanu la shirnay Global Development Center oo yidana waxbarashada ka shaqeysa iyo hay'ad kale oo caafimaad iyo waxbarashada ka shaqeysa oo magaceeda loo soo gaabiyo HFI 360 waa xarfa iyo nambaro la gaabiyay aan waxaan rajaynaynaa in aynu halka ka sii baqaadno oo ay wufud kale sida aan sheegay ay ina weydaaran doonaan iyadana Kenya ay toddobaadka soo socda bisha 8-daan malnay inay inoo balansantay inuu heshiiskii la soo saxano een waxa kale oo farxad ino ah in dawladda Mareykanka ay heshiiskii madaxweynuhu uu la soo galay sii xoojisay oo baarlamankeeda aad ogeydeen sharciyi Soomaaliland iyo Mareykanka iskaashigooda ay ku saabsana waxa kale oo farxad oo ahayd inaan ku beegnaa oo ka qayb galay 18kii May oo kulamaan kaga qayb galay een markii hore Washington si maray iyo AD May gaadin aan halka shir community ga kula yeelanay reer Soomaaliland waxaanu kaloon AD May kaga qayb galay magaalada Minnesota gobolka Minneapolis oo community ga ugu badan ay joogan oo ah meeshii laga abaabulay een lacagti ugu badnayd loo ururinayay suuqa waheen iyada waxaanu kaloon ku galay Columbus Ohio oo iyaduna lacag laga ururiyay iyadana oo magaaladii aan ku noolaan jiray waxay ii sheegeen in labadoodaas isku darkooda uu ururiyeen suuqa 1.2 million inay uu ururiyeen een maasha Allah de qurbajoogu kaalin muhiim ah ayuu kaga jiraa